بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام باخيارته وذا نغالا سعوطيك سنو واذا دا وذا يالور بحيني نوغه اللي نهدوه اللي يدمو دولة فدرالك سوماليا او شاكتي انوير الرؤي قادن إذا مدى دولة إيو سيدو كالي صاحب بدا عالمك اي كبر بريان قوب اي كوح دال شباب سكو ارور سنيسي إيادا ودولة شاكتي جبكي وحما أبد إن او كوح دا سوغاري كدب ماركي هول قلو اوسان هال أسكري كل منين إذا مدى دولة يكو ديغان دا إياغا لوغة دي كنادو إلى يلعب بقول مارك الله إسكودرو دقيمي هوري يكواني دمب أو رمانتود بس لن نقن هيا وحكير أفرتني يسديت ساعدود قدهود داود يالور بحيننا رينا سيين كويغي نهدو على إدنا تاريخ دو حيكو بيغان تاي لحي الله تاكا نوفمبر سنة دالبا دا كونيو لابي يلعب تانكا وانا سبتي وحاسو قليسة هبين نمو أحادا كسر دواد داود يالور كاسي أوفافا سنة haddii aan ku socono dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay leysay tiradii ugu badnayd oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab isla markaasina lagu dilay duqeymo ay geysteen diyaaradaha caalamiga ah kadib markii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo shaqeysay xogo dhameystiran oo ku aadan goobo ay kooxdu isku urursanaysay shalay ilaa iyo habeen horeeyay dawladda Soomaaliya sheegtay in goob lagu dilay 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab halka goob kale oo yadura kamid ah gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 49 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayagoo isku urursan haya goobahaas isla markaasina doonaya inay duulaan ay ka qaadaan ay shacabka ku dhibaateeyaan sida ay dawladdu sheegtay laakiin jabka ugu xun daawadayaal ee makhraatiga la isla markaasina goobahi ay toos u tageen ciidamada dawladda muqaal iyo sawirrada laga soo qaaday ayaa meesha ay iska galaan ama isaga dhawaadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe deegaanka lagu magacaabo Eeldheer agagaarkiisa dawladdu waxay sheegtay in ay halkaasii xalayto ilaa iyo saaka niskii hore ay duqeymo xoogan ugu geysteen kooxda lagu dilay 100 ka tirsan kooxda Al-Shabaab wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaalo oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in maleeshiyaad 200 oo doonaya inay duulaan ku qaadaan ciidamada dawladda iyo dadka shacabka ay ka warheshay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyagoo isku urursan haya agagaarka deegaanka Eeldheer waxaana halkaasii duqeymo waqti dheer qaatay oo xalay siq dhexe ilaa iyo saaka lagu waday looga dilay sida uu sheegay 100 ka tirsanaa kooxdii halkaasii isku urursanaysay sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawac aad u badanna uu jiro ciidamada dawladda ayaana halkaasii tagay iyo kuwa deegaanada waa goobihii lagu baabi'iyay kooxda isku urursanaysay waxa sidoo kale uu sheegay in 10 ka tirsan mas'uuliyiinta maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasii isku urursan hayay ay halkaasii lagu dilay magacyada ayuu sheegay ragga mas'uuliyiinta kooxda Al-Shabaab ka sana ee 10 ka la dilay in magacyadooda ay heleen Xasan Nuur oo u qaabil sana maleeshiyaadka waxa lagu sheegay kooxda Al-Shabaab iyo Cabdul Qadir oo asaguna sheegay in uu ahaa madaxa ugu sareeya ee jabhad ee waxa lagu magacaabo jabhadaha ama kuwa weerarka fuliya ee kooxda Al-Shabaab ee halkaasii isku urursanaysay goobtan ayaa wasiirku uu sheegay in ilaa iyo 200 oo kooxda Al-Shabaab ay isku yimaadeen kadib xog dhameystiran markii la helay duqeymo ayaa lala xogsaday waxaana halkaasii looga dilay tiro aad u badan isaga oo sheegay in 100 laga dilay 10 ay saraakiil yihiin Xasan Nuur iyo Cabdul Qadir ay ku jiraan oo araggii markaasii goobta ugu sareeyay kuwa kale magacyadooda ma uusan sheegin hawlgalladan ayaa u muuqda kuwa ciqaab ah iyadoo kooxda Al-Shabaab waayihii u dambeeyayba diyaarada dharoonis ah ay la socdaan dhaqaaqyadooda inta badan gobollada howlgallada badan ka jiraan ee dhinacyada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe markasta oo ay maal isku urursadaan sidani oo kale ayaa dhacaysa agagaarka masaajid Cali Guduud ayaa sidani oo kale loogu duqeeyay marka iyaga hadda waxaa ku adag isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo in ay goob isugu yimaadaan amaba ay isku urursadaan waxaana dawladdu ay sheegtay in ay sii wadeyso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab daawadayaal waxaynu idin la wadaagaynaa sirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaalo waa isagu ku halka hadlaya hawlgalladaasi la qorsheeyay iyo sida ay u dhaceen iyo guulaha dawladdu ay ka gaadhay hadalkiisina waxa uu ahaa sidatan الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام انتي صحفيين في الصوماليات وحنقول سلامي ان ضدك الصوماليات ملك سوي جوغان كنت حن حقين يور بحندينا وحن إذا كم هذا علينا النار أنت شغله ونفسنا هذا غيسان ضدك يدر كصومالية إنك أقدروا فها هذا قاعد كش غيسان أنت أكيد ما أنت إن شاء الله تعالى وحرمنا إن عن ضدك صومالية لو ده أجنو أخبارك سابسن دجالك لو قلت جرا خوارجته على الشباب ودرك كسر على بريه لصور دافي هو
hawlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera hawlgalka lagu la dagaalamayo khawaarijta ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkan aan taaganahay waxa uu ka dhacay deegaanka ceel dheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. hawlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubarigan ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ay Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaalo rugaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. hawlgalkaas qorsheysan waxaa ugu dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayay. khawaarijta lalaayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay. hawlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka ceedheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid a khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa hawlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tallaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku hawlanaa dhibaateynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. hawlgalkan waxa uu ka mid yahay hawlgallada isdabajooga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta, waxaana uu la xiriirsanaa hawlgalkii labadii habeen ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buuramadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. waxaan insha allahu tacaala idinla wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan hawlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sawirada marka hawlgalku uu dhacay kadib. waxaana runtii rabaa halkan inaan idin kaga xaqiijino in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee hawlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno una xaqiijino shacabka Soomaaliyeed in runtii hawlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go-aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go-an tahay dowladdu inay sii wado. sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayay goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta, kuwaasoo si isdaba jooga isugu soo dhiibayay furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan. waxaan kaloon baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursadiinnu waa sii yaraanaysaa, ka soo noqda dariiqa qaldan ee aad ku joogtaan una soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna kala faa'iidaysta baaqiinna. waxaan kaloon fariin u diraynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka ehelka lahaa dhallinyaradaas oo aan dareemi karno culayska ay ku tahay caruurtooda la mari habaabiyey. waxaan leenahay qof kasta oo ay u suurtageli karto inuu gaaro caruurtiisa laga marin habaabiyey ha kala soo noqdo. hawlgalkan waxa u furan kaliya laba dariiq khawaarijta, waa inay dhintaan iyo inay ka soo noqdaan faldimbiyeedka ay ku jiraan. waxaan sidoo kaleeto runtii jecelahay halkan inaan magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeedba ugu mahad celinno dadweynaha Soomaaliyeed garab istaagga ay u muujiyeen hawlgalkan iyo sida ay u go-aansadeen in ay dalkooda ka xoreystaan
خوارجته أو وقت تربضا دباتو دنعيك للدول لكهيسي وحان كلاوهم بلين إن قيباك للدول عيدا كغرنك الصوماليات أو رنتي موجي جيسينمو إيه النفورنمو إسلامر كان موجي سدا وقعد جيهين أو وقع عن سريان خوارجته إن الشباب ما هالعين قارها وحانو جيدين إن صاحب هذا عالم بقى إن قرب تاجن إعداد الصوماليات هو قرب تاجن إن أي كم بد جلان أو أي دل كود يديجان كود كحرستان خوارجته الشباب وحان الله إن هاي أبا الوين أيان يدين هاي النا هذه أدبلهم هاد سنتين.